kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sharka meel khibrad ah warka ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodobba xasaasi ay ina soo socdo fadlan nala joog war murtiyeed ka kooban 8 qodob oo laga soo saaray shirka dhulsama reeb iyo warkii ugu dambeeyay halkaas ka soo baxay asa ahaatay madaxweyne farmaajo ayaa aad u guuleystay maadaama go'aankiisii la qaaday waay layskuna mari waay dibna u dhigay maadaama dib loo dhigay shirka ayaa madaxweyne farmaajo waxaa la leeyahay qorshe hoose ayuu wataa taasina dan weyn ayaa u jirta inuu dib u dhaco shirka maadaama la filayo baarlamaanka federaalka soomaaliya inay dedejiyaan ansixinta doorasho qof iyo cod ah mar haddii qalinka lagu duugo baarlamaanka inuu ansixiyo doorashada waqtigeeda ku dhacaysa islamarkaasina qof iyo cod ahi waxba uma yaalaan maamulka maamul goboleedyada dalka isla markaasina shirkii dhuusamaray muddadii u dambeysay lasoo dhaafay halkaas ka socda uu noqonaya mid burbur ah farxaddii adduunka ayuu la jiifaa madaxweyne farmaajo in shirka dib loo dhigo war saxaafada ka kooban 8 qodob ayaa laga soo saaray shirkii madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ugu socday magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug shirkani ayaa isugu yimaadeen madaxweynaha ra-iisul wasaaraha madaxweynaha galmudug madaxweynaha koonfur galbeed madaxweynaha jubbaland madaxweynaha hirshabeelle waxaana shir guddoominayay madaxweyne farmaajo islamarkaasina dani ayaa sidoo kale kasoo qayb galay shirkani ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee dalka soomaaliya waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkani shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk soomaaliya ee madaxda dowladaha xubnaha ka ah kana dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug 19-kii 2020-ka luulyo 2020-ka shirka ayaa waxaa guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali qeere madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan lafta gareen madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo madaxweynaha hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee dalka soomaaliya waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka ee dalka waxaana kasoo baxay qodobadan 8 kale ah lambar 1 waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka soomaaliyeed 2 shirka wuxuu isku raacay in la sii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka ururka argagixisada 3 shirku wuxuu kale oo isla gartay in la sii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geeddi-socodka dhammaystirka deyn cafinta soomaaliya madaxdu waxay isla meel dhigeen inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonta waqtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socdo dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah guddigaasi oo kasoo baaraandegi doono talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka madaxdu waxay isku raaceen in shirku 2aad la isugu yimaado magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug muddo 2 toddobaad gudahooda ahay si loo dhammaystiro geeddi socodka doorashooyinka dalka taasi ayaana la ogeyn shirka wuxuu ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka galmudug soo dhoweyntii diiraneed iyo martigelintii wanaagsaneed ee ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda soomaaliyeed ee kasoo qayb galay shirka sidoo kale shirka wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday galmudugta cusub taasoo ay ka dhalatay in ay martigeliso shirka wadatashiga ee loogu tashanayo aayaha soomaaliya taasi waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda iyo bisaylka ay gaareen shacabka si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo ugu dambeyntii qodobka 8aad ee shirka wuxuu u mahadceliyey beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysanayaan dib u dhiska iyo horumarinta dowladda soomaaliya si kastaba ha ahaatee haddii aan ku laabto qodobkii ahaa 2 toddobaad kadib ayaa laysku soo laabanayaa taasi ayaana la ogeyn finland soomaaliya inay ka dhabeyd doonto tusaale ahaan shirkii somalilan iyo soomaaliya jabuuti ugu furmay islamarkaasina markii hore cardatan ku bilowday ayaa markii dambe la sheegay in gebi ahaanba uu baaqday islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi jabuuti ayaa shalay soo saaray war qoraale oo sheegay in waa in laysku yimaadaa shirkii oo bisayl la muujiyaa si kastaba ahaatee finland soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaysa shirka inuu dib u dhaco islamarkaasina golaha shacabka federaalka soomaaliya hoosta laga geliyo waraaqaha ajendaha islamarkaasina la saxiixo wax waliba inta shirka laysku soo laaban mar haddii baarlamaanka qaranka uu saxiixana maamul goboleedyada dalka waxba uma yaalaan dhinaca kale uganda oo diyaarado dagaal usoo dirtay gudaha dalka soomaaliya dowladda uganda ayaa shaacisay in diyaarado nooca dagaalka ahi ay usoo dirayso soomaaliya si ay u taageeraan ciidamada amisom ee xasuuqa ba-an ee ururka al-shabaab isku hayaan karamire oo ah afhayeenka ciidanka militariga dalka uganda ayaa sheegay in ay dhowaan
diyaaradaha soo gaari doonta Soomaaliya ama soo gaari doonaan isla markaasina ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha militariga waa kuwa caawiya askarta lugta ee dhulka ku sugan, waxa ayna wax ka arkaan meelo fog, waxa ay ka hortagayaan duulaan ku soo socdo, waa kuwa xoojinaya awoodda ciidamada oo ay dib ugu laabtaan cadowga ku soo socda, ayuu yiri afhayeenka ciidamada militariga waddankaasi Uganda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in diyaaradahaasi ay xoojin doonaan dadaalada la doonayo in loogu adkaado ururka Al-Shabaab oo 10 sano ka badan dagaal ka wada dalkaasi Soomaaliya. Afhayeenka ma shaacin tirada diyaaradaha dagaalka ee ay dowladda Uganda u soo dilayso Soomaaliya oo ciidamo ay ka joogaan. Uganda ayaa ah dalka ugu badan ee ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isla markaasina si weyn u waardiyeya gudaha magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta meel mariyay sharci muhiim ah isla markaasina hanaanka doorashada ee qof iyo cod ahse ahaatee axsaabta markii ay soo diiwaangeliyaan isla markaasina sharcigaani muhiim ugu tahay dalka, ayaa waxaa qalqalgalaya madaxweyne farmaajo maadaama ay xisbiya aada u fara badan la ansixi doono sharcigan ay ku dhaqmayaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulankii lagu ansixinayo sharci muhiim u ah hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya iyo doorashooyinka qof iyo cod ahi oo dhacaysa. Kulankii maanta ayaa golaha shacabka waxay ku ansixiyeen wax ka beddel sharciga xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaasina xisbiya aada u fara badan ay taagan yihiin dalka. Codayntii dhacday waxa ay noqotay 137 oo ogolaatay, halka 3 ay diideen, waxaana ka aamustay ilaa 2 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, isla markaasina sidaas uu ku ansaxaya. Sharcigani ayaa muhiim u ah nidaamka xisbiyada badan ee dalka iyo in laga gudbo nidaamka qabiiliga ah ee Soomaaliya ay ka jirta 30 sano ee lasoo dhaafay, taasi oo horseedi karta inay dhacdo doorasho qof iyo cod ahi oo shacabka ay soo doortaan wakiiladooda, isla markaasina awoodda shacabka lagu celiyo. Ansixintan sharcigani ayaa imaaneysa iyadoo dalka ay haatan ka taagan tahay dood ku saabsan in sanadkani ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyo in kale, isla markaasina waxa hadda ay isku mari la'yihiin madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay tahay qaabkii doorasho ugu dhici lahayd. Sharciga xisbiyada ayaa wuxuu ogolaanayaa in muwaadin kasta uu xil isku sharaxo isaga oo aan u baahnayn inay soo xulaan odayaasha qabiilka ahi, hase yeeshee marxaladda iminka ee Soomaaliya ayaa u muuqata in aysan dhowayn xilliga shacabka ay soo dooran lahaayeen wakiiladooda, hase ahaatee dalka intiisa badan ay ururka Al-Shabaab awood ku haystaan, hase ahaatee magaalada Muqdisho oo ay ururka Al-Shabaab shacabka inta badan aada ugu cabsadaan, isla markaasina ninka shaqsiga ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho uusan xil isku soo sharaxi karin asigoo naftiisa u cabsanaya. Si kastaba ha ahaatee, sharcigani ayaa iminka waxaa la filayaa in boqolaal xisbi ay soo diiwaangeliyaan isla markaasina ay ku dhaqmaan sharciga iminka la ansixiyey. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti war cusub ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka iyo Soomaaliland. Dowladda Jabuuti waxaa markii ugu horreysay ay ka hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ee loo ballansanaa inay dib ugu furmaan dalkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya guddiyadii farsamo ee labada dhinac ee magacaabeen, isla markaasina la doonayay inay wada kulmaan, isla markaasina muddo badan halkaasi hakad uu ku galay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay dib u furmayaan wadahadalladaasi walow uusan si cad u sheegin xilliga ay dib u furmayaan, maadaama labada dhinac uu ka muuqdo cagajiid aada u fara badan. Wasiirka ayaa madaxda labada dhinac ku booriyay in gebi ahaanba laga gudbo caqabadaha hakadka gelinaya geedi socodka wadahadalladaasi, isagoona xusay in dowladda Jabuuti ku howlan tahay dib u furista wadahadalladaasi. Sidoo kale waxa uu wasiirka soo jeediyey in labada dhinac ay muujiyaan samir badan si loo helo wadahadallo guuleysta oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiirka ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka, wuxuuna ku yiri dib u bilaabista wadahadallada heerka guddiyada farsamo ee Soomaaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti waxay diyaarinaysaa saaxadda wadahadallo guuleysta oo aada loogu farxo. Waxa kale oo yiri qoraalkaasi, waxaa muhiim ah in samir la yeesho, lana taxadiro oo meesha laga saaro dhammaan caqabadaha dib u dhigi kara geedi socodka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee wejiga labaad uu dib uga furmi lahaa dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba hakad galay, maadaama uu tiraba dhowr jeer uu dib ugu dhac
ku yimid. Dhinaca kale Maraykanka oo sheegay in duqayn xooggan ay ku dileen xubno ka tirsan daacishta Soomaaliya isla markaasina xasuuq baan u geysteen, taaliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay inay fuliyeen duqayn ka dhan ah kooxda daacish ee Soomaaliya kadib markii kooxdaasi ay weerartay ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la ah meel u dhow deegaanka Timirshe oo 140 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso 12-kii bishan aynu ku jirnay Juulay. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in taliska uu qiimeeyey in weerarkaasi lagu dilay 7 dagaalyahanno oo ka tirsan kooxda daacish ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inay qiimeeyeen inaan weerarka lagu dhaawicin ama lagu dilin dad shacab ahay isla markaasina halkaasi ay bad qabaan. AFRICOM ayaa sheegtay in markii duqeynta ay dhacaysay ay ciidamada Maraykanka ku sugnaayeen aagga si ay talo iyo caawimaadba u siiyaan ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la ahi. Waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadis saarno kooxaha argagixisada isla markaasina aan saaxiibadeena Soomaaliya ka caawino inay kala dhantaalaan howlgalladooda. Waxaa sidaasi yiri General Miguel oo ah agaasime ku-xigeenka howlgalka AFRICOM. Waxaan sii wadaynaa taageerada si aan waxa la midka ahi daacish iyo Al-Shabaab ugu ciribtirno deegaanka Soomaaliya. Shalay ayaa deegaanka Timirshe, gaar ahaan goob lagu magacaabo Ceelka Iil, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ama dagaal dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda daacish, waxaana kadib xigay duqayn xooggan oo aad u fara badan oo ciidamada Maraykanka cirka ahi ay ka geysteen.